qabto duruuftaas adag si kastoo ay u adag tahay ilaahay ayaa ka weyn nebi ibraahim calayhi salaam ayaan tusaale soo qaadanay oo dab ayaa lagu riday dabka markuu kusii socday oo uu kusii dhici raba dabka yaa waxaa lay malaku jibriil intuu ka hor imaaday yaa wuxuu ku yidhi wax dan ama iga leedahay maxaan kula qabtaa markaasa wuxuu ku yidhi ogaanshaha ilaahay uu og yahay ayaa igaga filan inaan weydiisto oo sii socsaan kusii socdo inaan dab kusii dhacayo ogaanshaha ilaahay uu og yahay ayaa igaga filan inaan weydiisto dabkii ayaa lagu riday dabkii markii lagu riday innaga sidaa naqaanay caadiga ah dab qofkii lagu dhex rido wuu dhintaa laakiin allaahu akbar markay taalo dabkan meeshan laga shiday ee ay dhagarta ugu talagaleen ee ilaahay uu yidhi fa araaduu bihi kaydan dhagar ayay la dooneen ilaahay unbaa amar siiyey dabkii qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman calaa ibraahim qabow iyo nabadgelyo u noqo halkaasayna ku dhammaatay waxaan kaloo soo qaadanay nebi yuunis ayaa qoomkiisu intay beeniyeen ayaa intuu ku cadhooday ayuu isaga tegey markaasaa bad intuu markab raacay badda dhexdeed markay marayaan ayuu markabkii istaagay waa la qori tuurtay asaga ayuu qorigii ku dhacay waxaa lagu heshiiyey in badda lagu rido baddii ayaa lagu riday nimiri ama malay weyn ayaa afka u dhigtay malayga ayaa liqay caloosha ayuu u fadhiistay waa habeen waa baddii waa malay calooshiisa intaas oo mugdi ayuu ka dhex dhawaaqay asagoo dhahaya fanaada fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alham marka meeshaas yaa wax ka soo saari kara oon ilaahay ahayn marka allaahu akbar macnahaasay ku fadhiisaa midda kale haddii ummadda intii loo naseexeeyo dacwada la gaarsiiyo diinta loo sheego oo ay dadku diidaan in la niyajaba ma ah hadda dadkeena maalan dadka qaar waxay ku dhahaan imise meelood ayaa bulshadan lagala hadlaa idaacadihii baa lagala hadlaa telefishinkii baa lagala hadlaa masaajidkii baa lagala hadlaa inay qumanaadaan oo dembiga iska daayaan oo heshiiyaan oo ilaahay ka cabsadaan haddana waxayse soo taraayo oo dadkii ay toosnaanayaan lama haaye say wax u jiraan ma iska dhaafnaa maya saas ma ah iska dhaafi maaye diidmadan ay diidayaan dadku ama toosnaan la'aantan ay toosi laayihiin ilaahay baa ka weyne halagu sii wado un nabi nuux ayaa tusaale u ah oo ilaahay uu yidhi watlu calayhim naba'a nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaahi fa cala allaahi tawakkaltu fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum wuxuu yidhi qoomkaygiiow joogitaanka idinla joogo iyo wacdinta idin wacdinayo ee ilaahay idin xusuusinaayo hadday idinla weynaatay oo dhib idinku tahay anu ilaahay baan tala saartee idinka iyo intii aad kaashan kartaan intaad soo imaataan aniga waxaad ugu samayn kartaan bal isu soo diyaariyo oo kaalee wax iga qaada daqiiqadna ha isugina maxaa yeelay meeshan waxaa u yaalla allaahu akbar wax kastoo isku soo aadiyaan allaahu akbar unbaa ka sii weyn marka intaasoona waxayna tusaysaa kelimatu allaahu akbarta aan ku celcelinayno inay furo inoogu noqoto wax kasta oo inugu adkaada inay inugu soo dhacdo ilaahay baa ka weyn saasaana dadka mu'miniinta mar kasta saasay dhahaan qofkii la kari waaya oo dad ka dhiba oo daalim noqda ilaahay ayaa lagu daayaa oo waxaa la yidhaahdaa waayahay ilaahay baa kaa weyn kaasna way ka soo bixi doontaa ilaahay baa kaa weyntaasi meel cidlaa ma dhacayso marka dad allaahu akbar haystaay cid wax ka qaadi karta male in yansurkum allaahu falaa haaliba lakum waxaan kaloo soo qaadanay marka waddankeenna iyo waaqica maanta uu ku jiro waxaan isbarbar dhignay oo uu u eg yahay waddankeenna xaaladda uu ku sugan yahay xaalad dowladdii la dhihi jiray al andalus oo hadda loo yaqaana meeshii ay joogi jirtay sbain iyo bortuqiiska oo yurub ah yaa waxaa jiri jiray dowlado islaam ah oo xukumay 800 oo sano 800 oo sano kadib ayaa qaybtii ugu dambaysay waxaa isku qaqabtay xukunkii anaa xukumaaya iyo anaa xukumaaya dadkii walaalaha ahaa ee andalus isla xukumaayay ee muslimiinta ahaa gaaladii meesha ay ka qabsadeenna waxay raadinayeen fursad ay ku soo geli karaan si ay meesha uga saaraan markaasaa waxaa lay sahanay horta soo direen markaasaa ninkii ay soo direen saanka ayaa imaaday sokor ayuu waxbuu soo qaaday wuxuu yidhi ganacsatada andalus ka mid oo muslima ayuu u yeeray meel bannaanka ayuu ugu yeeray wuxuu ku yidhi badeeco aan laga helin magaalada ayaan kuu hayaa adigan lacag yar kaa siinayaa qaado magaalada geyso faa'iido badan ka hel markaasaa wuxuu ku yidhi aniga keliga haysiinine walaalahayga kale ganacsatadaan isla nahay ayaa kuu wada imaanayna markaasaan kulli kaa wada qaadanaynaa si aan u wada faa'iidno annaga inaan keligay faa'iida ma raba anugu bas sidii ayuu u yeelay wuu noqday wuxuu ku yidhi xilli aan geli karno andalus ma joogaan sababtoo ah dad saa isu jecel oo ninkii maslaxadiisa lasoo hordhigay aan dhahaynin anaygu macdahaya keene oo suuqa anaa geysanaya ee walaalihiisa kale warka ku celinaya
ee walaalahay ha ila arkeen dad saam bulsho isu jecel cid cadaw oo soo dhex gali karta ma laha uu 20 sano ka soo wareegtay markaas waxa hadana bal ku noqdo saanka la lagu diro saanka la diray meeshii naftirkeeda ayaa wuxuu ugu tagay ninkii saanka ahaa wiil dhalinyaro ah oo geed hoosti ku oynaayo oo andalus ah markaas uu neew maxaa kugu dhacay wuxuu neew meeshan ayaan gabar aan saaxiibanahay kula balansana wayna ii goysay saasan uu oynaaya ha masasa bas wuu fahmay markaa akhlaaqdu inay baabacday oo shalay maanta inaysan isku mid ahayn intuu dib u noqdo wuxuu hadda la geli karaa ogaada andalus haday dhalinyaradooda u fikirayaan aad ayay isu beddeshay arintu waan geli karnaa eesaan ku galnaa bas waxay dhayn kuwa madaxda ah kursiga isku haysta aan kala shashaxaadno oo mid baadan kula jirnaa intaan dhahno aan si tartiib ah u galno sidii ayaa bilaabatay khilaafkii ayaga dhexdooda kursiga ayaa xukumaaya yaa haysanaya yaa wuxuu la gaaray inay isu soo adeegsadaan cadawgii oo meel u soo mara lahaa kaali aniga ii soo kaalmee adna kaali ii soo kaalmee markaas la yahay waan ku kaalmeynayaa kan markii meesha laga rido hay'a waa lagu kaalmeeyso ma aha haddana koo kale laga rido ugu dambeysta kii ugu dambeeyay markii la soo gaaray yaa waxa la shaqadaad waad qabsatay adna meesha isaga tag wax ku yaala ma lahe walaalkii ninkii wuxuu ogolaan waaya meesha waa laga wareejiyaa sidii ayay andalus ku qaateen innaga hadda soomaali maxaa hadda inahay soo aragteen casharadan aan masaajidda ka akhrinayno dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ugu malayaan wadaaday iska hadlaa inay yihiin laakiin waxaa meesha socdaba darsi inagu qaadan lahaa dhowr sano oo soo socota dadku inay fahmaan ayay inoo soo dedejinayaan si aan dhaqso u fahmno imisa sano ayaan ku celinaynaa war dadkan aan inaga ahayn maslaxadeena kama hadlayaan waa inagu isku sii dirayaan meeqaan lahayn waxayna saa u yeelayaan say inoo jilcinayaan ay inoo isku dirayaan ay inoo isku dirayaan marka dambe inay waddankeena qaataan oo meel cid ay ka qaataan ayay rabaan saasaan lahayn ayadoo sidii ah oo baraatika ah ayaa kismaayil ugu baraati gareeyay markaas waa maxaa jira kenyana meeshan ay taagan tahay oday meeshan waxay leedahay cid kula hadli karta mar inni jaarun lakum ana adi kula jiray horay u socod kuwa kalena etiopia halkan soo waxa leeyahay ay ninka ana meel idinka saaraya labadii oo ajnabiga ahaa ilka abeeso hoosay ka xiriiranaa la yiree way isoogiin ayaga anaga innaga is ognaaye kuwan doqomadan isku diraynaay innaga yaayna waxba yacni isku dhiceen gaalada iskuma dhacaan ayaga si kastoo isu khilaafsan yihiin markay muslimiin qadiyadu ay noqoto muslim markuu waxa kale ka soo jeedo alkufru milla waaxida waa isku mid aday kugu ciyaarayaan bas sidii ay noqotay waa ka haddana maxaa la sameeyey wax la yaab leh oo aha aan lahayn war u kaadiya ha loo dhimriyo ha isku soo gaaro adi say u dar u wadeen maanta maxaa ka soo baxay laba madaxweyne iyo laba baarlamaan soomaa halkaas uma taagno ha ka bacdi gadana waxaa laga soo sheegaya odayaashii dhaqanka intay fariisteen mid saddexaad inay soo wadaan afar marka saddex madaxweyne xaggee loo wadaa saddex madaxweyne meeshan marka wax kale ma ah waxaa la rabaa wuxuu inay isla burtaan rabaa isla burinaya ficlan waa la isla buriyo hadda waxay taagan tahay wixii meesha ka jiray waxba kama jiro waa eber hadda ka hora qise waxaa la ninaa meel uu sheekh ka ahaa marka sheekhani waa nin rageed maahine cilmiga ma yaqaano dadku iska waabsadaa marka laakiin midaa uu imaaday maalinka dambe marti oo sheekho laakiin wax yaqaana wuxuu dadka ku wacdinaya oo leeyahay qaala tacaala ilaahay wuxuu uri fankixuu maa daaba lakum min annisaai fankixuu tukada maa daaba lakum min annisaai matnaa labalaba tukada oo waxaa laga wadaa salaada subax iyo warubaaca iyo wathulaaha wathulaaha warubaaca thulaathana waa maqribka warubaacana waa inta kale marka fankixuu tukada sheekhu wuu yaabay wuxuu yihi intuu lahad wuxuu aadeer ilaahay baan kugu dhaarshee ma fankixuu baa tukada eh wuxuu yihi oo maxay tahay dayna ahayn fankixuu tukada maxaa lagu fasiri karaa markaasuu wuu gartay marka meesha in la soo galay bis inuu meesha ceshtana wuu rabaa odaygu oo fankixuu tukada la isii ahaato wuxuu yihi dadkii intuu lahad wuxuu dhegaystay ninkaas beri subax ayaan masaajidka isugu imaanaynaa waana doodaynaa qofkii cilmila idinkaana kala saaraysiin haddaad dadweynay tihiin saddex su-aaloodun baana weydiinayaa hadduu saddexdaba anugu aan ka helo oo uu yidhaahdo haa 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 hadduu ku jawaabo inuusan waxba aqoonin oo mid daalim aho aniga i gardarhaysana inuu yahay saa uu ogaada waayahay bas meeshaa laisugu imaaday wadaadkiina wuu imaaday haye sheekhi haddii aygu haystay fankixuu tukada aaway waa anigu yihi anaa kugu haystay fankixuu tukada ma ah markaasuu yidhi su-aalaan ku weydiinayaa markaasuu yihi iweydii ilaahay soo ma dhihin qul huwa allahu axadun markaasuu yihi haa allahu samadu soo ilaahay ma dhihin haa lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun soo ilaahay ma dhihin
ها ما هي تاي أربعة نقطة كورفت والسكوبو ذي مرك منك صدق حمري ها ما كجسي يورت ها محور ربان مرك ماش ربان وقصو ويسلق قصنت مرك ذاك يو حيدا مرك علم هذا كلاقبت هذا كسمائي وحكس على هواي علم هذا كلاقبت إنا ينوت على مرك سعونا كوكا كلاقبان لين علم هذا كلاقبت وبهين innagu bayna naga go'an tahay hadaan isku sii dirno iyo hadii la sii qodaha hadii isku sii jabiyo geela waxa la moogtay geela ragaadka asaga isku fogeeya haashu moogtay hadii qodaha ay durto hadii isugu yiraad wax yar waa laga bixin laha xanuun ay dareemaysa waxay leedahay ragaadka iska bixi dhulka ay ku dhufanay marka ay dhulka ku dhufato qodaxdi horan bay u sii socone hadana way ku celiisaa un markaas ahli geela ragaadka asaga isku fogeeya marka da meel aan laga soo bixin karin ayay gaare marka Soomaaliyaan nahay waan ragaadsanahay ragaadkeenu isku fogeynina wadankeenu waa wadan muhiim ah meel istaraatiiji ayuu ku yaala umadeenu waa umad walaala ah oo meel kale aadeynin lama kala guuraayo lama kala fujisanaayo marka inta ayadu cadaw oo laysin cab yahay aan isku dhibanaan lahayn waxa ka fiican inaga waa walaala ah oo isfahamsan oo wada hadlayna inay arinteena ay noqoto marka wadankeena waxa muhiimada uu leeyahay waxaan Andalus muslimiintu markay waayeen waxay ahaayeen faa'iido ay waayeen oo asalkii caalamiga islaamiga way haysteen muslimiintu laakiin ribixi oo Yurub ahaa ayay waayeen laakiin Soomaaliya haday muslimiintu waayaan waxa ay waayeen ma aha faa'iidadii waa raasumaalkii ay waayeen maxay ila diinta islaamka Soomaaliya waxay soo gaartay al-hijratul ula ila al-habasha markii koobaad ee soo hijroodeen Jaafar ibn Abi Talib iyo geeska Afrika ayuu islaamkani soo gaaray sharaf waxa ay noo ah umadaha kale ee muslimka ah waa la yaqaanaa taariikhda cidii furtay iyo ciidankii qabsaday waa la yaqaanaa Masar oo dawlad weyn ah oo Azhar ay ku taalo oo taariikh dheer Islaamka ku leh ninkii furay waa la yaqaanaa oo hadii su'aal la isweydiiyo Masar yaa furay hadii la dhaho Amr ibn Aas ayaa la leeyahay laakiin markii Soomaaliya la soo gaaro Soomaaliya yaa furay hadii lagu dhaho waa ka soo sheeg baadiga Soomaaliya furay Soomaali cid qabsatay ma jirto qanaaca ayadu ay leedahay ayay diinta islaamka ku qaadatay waana midaas midda weligeed ay ugu sii socoto aan laga kareyn marka muhiim waxaan u nahay kacbadii ayaan dhinaca koonfurta ka jirnaa yaman unbaa inoo dhaxaysa albawaab aljunuubiya lilkacba almusharafa ayay soomaaliya joogtaa faafinta diinta aan faafinayna ilaa mozambiq ayaan sii gaaraynay nashaadkeena iyo firfircoonideena markii laga yaabayna si laynoo xisaaro oo laynoo joojiyo ayaa inagii dhexdeenii ayaa dib isugu soo noqonay lafa maroodi ayagaa isku jabiya ayaa inagu dhacday markaas maanta waxaan dhufays uga jirnaa yaani wadankeenigu inaan wadan kale sii gaarna iska dhaafe inaga ayaa dib isugu soo noqonay marka sidii Andalus oo kale ina dhumine ajiyaasha soo socota iyana ina habaarine aan uga tagno wadan wanaagsan oo walaala oo mid oo xor ah waxaan la isku haysan arkaysaan oo dhana kursiga iyo anaa xukumaa iyo anaa xukumaayna waa wuxuu adduunyo ku saabsan yaa qawmi innamaa hadhihi alhayaatu dunyaa mataa'un wa innal aakhirata hiya daarul qaraar waxaan waa wax yar oo adduunyo ah si kastoo wax lagu siiyo fama uutiitu min shay'in hadii lagu siiyo wax kasta iyo adduunyada iyo quruxdeeda famataa'u alhayaatu dunyaa ma dhaafaysa inay adduunyo tahay uu dambaysana meydka soo bixiyo unbaa u dambaysa qof geeri ay ka dambaysa marka wuxuu wadankiisa u kharibo wuxuu wadankiisa u khiyaano wuxuu ummadiisa u dhibo meesha ma taale caqligu intuu shaqeeyo oo odayaashu ay fikiraan oo soo imaado wadanka si loo samato bixin laha ha laga soo fikiro diintan islaamkana ilaahay baa iska leh wadankan soomaali ee muslimkaana intaas oo dhagar ayaa loo soo maleegay ugu dambaysana soomaalidu ayagu ma soo baxa waxaa isku mid ah masaalada Soomaalida iyo Baqdaad iyo Ciiraaq Baqdaad waxa la intaa soo maray intii lagu soo duulay oo la qabsaday yaa halku dhig waxay sameysteen la yiraahdo Baqdaad lil Baqdaadiyin Baqdaad waxa uu iska leh oo wax hari doona reer Baqdaad markaas intaas oo quzaad oo soo martay ugu dambeysay intay jabaan reer Baqdaad ma soo hari jiray Soomaalina waa saaso inagana saan baanir waxaan iri Soomaaliya Soomaali baa leh meeshaas yaa baxay wa kharaja an dhalika ajrumu soo kuma jirin arintaas waxaa ku baxay jamcu almuannas salim alladhi yurfa'u kada marka soomaali soomaali baa leh markii la yiraahdo wa kharaja an dhalika kullu ajnabiyin ajnabi kasta wuu ka baxay meesha shaqo kuma leh soomaali baa iska leh waxeed hagaajisato hadday inuu hagaajisan weynana taariikhda man ka tagayna kuwa kale baa iman doona kuwaas kale ayaa waxaan rajaynaynaa intay waxooda qabsadaan inaan taariikhdana ay dhahan kuwaas maxay saas noogu galeen dhulkana ilaahay baa iska leh innal arda lillahi yurithuha man yashaa'u min ibadihi wal aaqibatu lilmuttaqin ugu dambeysana qofkii ilaahay ka cabsadoon baa u haraayo intaas aynu aato ummadeena ilaahay ay isu soo dumo ilaahay ha walaaleeyo
عقدتان يسنا عيب كل روح دحوان الله كساره مال مكلا جرنا إلهي سبحانه وتعالى جعل إنه سود جيو ماش عقدتان يسنا عيب هو كجر إلهي حريستيس أيام بدن إلهي إنه جليو لبعت الله نجا قاضو ومدى الصومال مال كسوي جوكت إلهي كوا من سدو جودها كوا كل بعتسن لبعت الله كقاضو دبدها كوا كل بعتسن لبعت الله كقاضو مال كصوي مسلمين تجوعان إلهي هو كالمايو وأنت حنوسن الله عافيو أنت لمتين الله نحريستو أنت نور المراد كذا الله سالو وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.